asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal dowladda iiraan waxay adduunka markii ugu horraysa u soo bandhigtay gantaalkeedii ugu horreeyey oo ah nooca haybarsooniga ah gantaalkan ayay sheegtay inuu yahay nooca uxawaarihiisu yahay maark shan iyo toban oo ah kan ugu sarreeya gantaallada haybarsoonigga ah xaflad si ersaraa loo soo agaasimay oo ka dhacday taliska ciidamada kacdoonka iiraaniyiinta qaybtooda difaaca cirka oo aan sidaa uga fogeyn magaalada caasimadda uwa dalka iiraan ee tahraan ayaa lagu soo bandhigay gantaalka waxaana ka qaybgalay madaxweynaha iiraaniyiinta iyo taliyaha ugu sarreeya ciidamada reer iiraan gantaalkan ayaa dowladda iiraan sheegtay in lagu naanayso gantaalkii madoobaa waxayna sheegtay dowladda iiraan naqsadiisu inay tahay mid uu xushay ayatulla cali khameeniga ugu sarreeya dalka iiraan dowladda iiraan ayaa daawadayaaliyadu waxay tahay mid habeen iyo maalinba ku feegan siday adduunka ugu soo bandhigi lahayd teknolojiyad hor leh oo ay qiimo yar ku samaysay waxay sheegtay haatan inay dowladda iiraan tahay mid isku hallayn karta gantaalkan ayna ku kalsoon tahay gantaalkeedu inuu gacanta sare yeelanayo haddii ay iska hor yimaadaan gantaalada reer galbeedka inta badan gantaallada hay barsoonigga ee dalalka reer galbeedka ay ku hubeysan yihiin ayaa xawaarahoodu yahay maak labaiyo toban ilaa saddex iyo toban halkay iiraaniyiintu ay sheeganayaan koodu inuu yahay maak shan iyo toban